qofka bini aadamka ah waxa uu sharaf ku yeelan karaa oona dadka dhexdooda uu kaga muuqan karaa inuu wax barto, aqoon u lahaado, uu ka duwanaado xayawaanaadka. Waxaa loo baahan yahay farqi inuu idin dhexeeyo adiga iyo xayawaanaadka. Xayawaanaadka way cunaan, way cabaan, way seexdaan, adiguna waad cuntaa, waad seexataa, waad cabtaa. Maxaad ku kala duwan tihiin? Waxaad ku kala duwan tihiin adigu caqli baad leedahay, waxaana loo baahan yahay caqligaasi inaad ka mira dhaliso oo cilmiga aad ku barato, cilmiga aad ku barato. Lidaalik qofka bini aadamka ah cilmiga hadduu barto, cilmiga uu bartay waxa uu u noqonayaa khaasiyada ama waxa gaarka ah uu kaga soocan yahay xayawaanaadka kale. Alkhaasiyatu alwaxiida alatii yatamayazu biha alinsaanu can albahaa'im hiya alcilm. Waxa gaarka ah oo qofka bini aadamka uu kaga soocan yahay xayawaanaadku waa cilmiga. Marka qofka cilmiga wuxuu ka dhigayaa mustaniiran fi haadihi alxayaa, noloshaan adduunyu aynu ku nool nahay, qofka cilmiga waxa uu ka dhigayaa mid ifa. Allaahu caza wajal wuu diiday dadka juhalada ah oo aanba waxba garanayn, aqoon aan lahayn, iyo dadka wax bartay aqoonta leh inay isku mid noqdaan. Qul hal yastawi alladhiina yaclamuuna waladhiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Alla wuxuu ina yidhi ma siman yihiin kuwa wax og oo wax bartay oo xaqa iyo baadilka u kala cad yahay, jidka ama waddada ay marayaan ay u kala caddahay, iyo kuwa aan waxba ogeyno waddada ka hor timaadaba iska jiira oo iska raac, isku mid maaha, isku mid maaha. Teeda kale dadka ahlulcilmiga ah oo wax bartay alla wuxuu u kor qaadahayaa darajo. Yarfac illaah alladiina aamanuu minkum waladiina uutu lcilma darajaat. Kuwa iimaanka leh oo idinka idin ka mid ah iyo kuwa cilmiga la siiyey alla wuxuu yidhi wuxuu u kor qaadayaa darajooyin. Darajooyinka alla nooma sheegin, waa inaga qariyey. Waxa haddii la qariyana waxaad fahmaysaa in weyninkiisa iyo siduu u weyn yahay alla agtiisa aan la soo koobi karin. Darajaad ayuu yidhi, tiradooda anaga garan mayno, laakiin alle waa inaga qariyey sida uu inoogu tilmaamo darajooyinka say u weyn yihiin, ay u fara badan yihiin. Maxay ku heleen intaas dhan? Waa cilmiga ay barteen, aqoonta ay heleen, ayay intaas dhan ku gaareen. Alcilmu huwa silaaxu lwaxiid ayuha alikhwatu lkiraam, alcilm huwa silaaxu lwaxiid alladii nastakhdimuhu litaghyiiri hada alkawn. Waa hubka keliya aynu u isticmaalno in aynu ku bedelno koonkan aynu ku nool nahay. Adduunyadan waxa lagu bedeli karo waa qalinka in la qaato. Imaamu ibnu taymiya raximahu llahu tacaala waxaa la yidhi wuxuu ahaa imaamu sayfi walqalam. Ma ahan imaam seef kaliga ma ah, waa imaamu lqalamna wuu ahaa, qalinkana waxuu ku bedeli jiray. Cilmiga marka sharaftaas iyo qiimahaasi ayuu leeyahay. Waxaa sharaf ugu filan culummada nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi alambiyaa alculamaau warathatu lambiyaa, culummada waa kuwa dhaxlay nebiyada. Wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara, ambiyada lagama dhaxalo dirham iyo diinaar, waxaa laga dhaxalaa cilmi iyo aqoon ay ummadda uga tageen. Culummada baratay cilmigaas waxay noqdeen marka kuwa dhaxla, oo dhaxalkii nebiyada ay ka tageen maanta barta ay noqdeen, sharaftaasi ay leeyihiin. Bal marka khilaafaad uu dhaco, wax la isku qabsado, meesha loo laabto ama halka su'aasha loo tiiriyo waa culummada. Alla wuxuu yidhi fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, wa ahlu dhikri hum ahlu lcilm. Haddii aad wax isku khilaaftaan oo aadanba waxba idin kala cadaaninood garan weydaan, culummada weydiiya ayuu yidhi alla subxaanahu watacaala. Culummada weydiiya, waa sharaftooda iyo qiimahooda ay ku leeyihiin diinta islaamka. Maxay ku gaareen? Cilmiga ayay barteen. Ikhwaani, wa min almuhim an unabbiha ilayh, waxaa laga muhiima inaan baraarujiyo cilmiga inuu waajib yahay. Cilmigu waa waajib. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. نبيك ساس أيو يري علم قرادين تيسو وحا واجب كويا هاي قف كستا مسلمة إيو هبيني كستا مسلمة أيو واجب كويا هاي إنه رادسو أما إنه راديو. حديث كلا نبيك وحا أو يري اطلب العلم من المهدي إلى اللحدي، علمك رادية
dhabta laga bilaabo ilaa luxudka laga geliyo oo godka ah qabriga. Marka waa muhiim inaynu barano, waayo diinteena Islaamka waa diinul cilmi walcamal, ma aha diinul camal keliya. Qofka waxaa laga rabaa salaada uu dukanayo, soonka uu soomayo, iyo zakada uu bixinayo, iyo xajka iyo cibaadaadkan uu qabanayo inay u kala cad yihiin. Maxaa saxsan, maxaa khaldan inuu kala saari karo? Laabudda an yatamay an yumayiza alinsaan bayna alxaqi walbaatil wa bayna alqabiixi waaljamiil wa bayna alsawaabi waalkhadaa. Inuu kala saari karo maxaa qurxoon, maxaa xun.